sariir u koro, wax baran waayo, iyaduna dartay ay dhibaatooyin fara badan ay u mutaysato. Wuxuu dhahay, intii ani la igala cararayay ayaa waxaa la geeyay, u dhahay waddan shisheeye si nin kale loogu daro. Wuxuu dhahay, aniga iyo ayadu maadaama aan ahayn laba qof oo aad isku jecel, gabadhana waddanka shisheeye ninka wadaayo loogu qorsheeyey ama dabin loo dhigay in uu si qasab ah u guursado, ayay dartay u jihaaday oo macnaha dartay dhibaato fara badan u martay. Waxaan ishelnay, u dhahay, markii jacaylkeennu uu soo maray caqabado aad u fara badan, ilaa gabadhan dartay lugteeda inta silsilad dheer lagu xiray ee gurigeeda ka dhex shaqaynaysay, si aysan aniga ii arag, si aysan aniga xiriir iila yeelan. Sababta aniga la iigu nacayana ay ahayd inaan ahaa maskiin, aanan hooyo iyo aabba garab taaganna aysan jirin, la nool cid uu cuntada ka cuno. Laakiin wuxuu dhahay, ugu dambeyntii qisadaydu waxay ku biyo shubatay in aan noqday ninkii labadiisii xaasba ay ka waasheen. Waxaa igu dhacday, uu dhahay, wax badso wax beel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow jannalkayga ayaan goob doon, waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda, haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran jannalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta jannalkaygana waxaan lahay gacmo furu kusoo dhawaada. Jannalku waa jannalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, intaa qisada u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa abaayadan ee ugu qoran tahay farxiye gacal inaad ii booqataan oo subscribe u saartaan. In badan ama maalmo badan ayaan ballan u qaaday, mar walbana waa iloobayay bikoos qof bini aadana ahay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe u saartaan oo channelkeeda soo booqataan oo aad dhiirigelisaan. Waxay ka mid tahay dadka ku xirnaa channelkeena, in badanna soo garab istaaga iyada laftirkeedana dhiirageliyey, subscribe siiyey. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa abaayo soo booqataan oo channelkeeda aad kor u qaadaan, oo markay ugu yar tahay commentiga oo dhan ee isqabsato from ayaan goob doon. Waa idinku ogahay goobnimadaas iyo sharaftaas iyo cisigaas. Marka abaayo channelkeeda soo booqda, linkiga qaybta hoosaa soo dhigayaa, subscribe u saara. Waana mahadsantihiin, waana idinka rajaynayaa insha allah biidnillaah. Qisada maanta aan idin wado waa qiso ku bilaabatay boroboleen aad u fara badan. Waa qiso bacda shida wa tacab, bacda dhibaato fara badan ama dhib fara badan kadib, faquuq fara badan kadib, faqri oo la isku naco kadib, guulaysatay wiilka qisadan ay ku dhacday. Waxaa lagu magacaabaa Mustaf. Mustaf wuxuu dhahay, waxaa igu dhacday wax badso wax beel ayay leedahay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, miro guntigaaga ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Wuxuu yiri, gabadha xaaskayga ahayd ee aan nolosha la bilowday waxaan ku helay si aanan sahal aanan ahayn. Waxaan u maray dhibaato fara badan, ayaduna sidii ay ani igu hanan lahayd oo aan sojkeeda u noqon lahaa, waxay ii martay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxay ii martay gaajo, waxay ii martay cideeda oo dartay u dayrisa, waxay ii martay in ayada oo loo soo bandhigay guur ay adduunka meesha ay rabto ay kusoo dalxiisi karto, adduunka meeshay rabtana ka aadi karto, ay anigoo faqri ah aanan hooyada igarab taagnayn, uusan aabbahay igarab taagnayn, aysan wax waalid ah oo maanta nolosheyda aysan igu garab taagnayn, ay itiri, wax walba waad noqonaysaa, waad isku filnaanaysaa, waan ku jecelahay adiga qof aanan ahayna ma raba inaan nolola wadaago. Wuxuu yiri Mustaf, qisadaydu aad bay u xanuun badan tahay, laakiin waxaan noqday, u dhahay, doqon, aanan dib u fiirin gabadhan dhibaatadii iyo silici uu ka soo maray iyo sidii uu ku helay.
waxay qisadeedu ku bilaabatay uu dhahay sidatan waxaan ahaay uu dhahay wiil markii uu 11 jir ahaa yacni la wareegay noloshiisa habaryartiis ama noloshiisa ay la wareegtay habaryartiis wuxuu dhahay hooyaday iyo aabbahay waxay iska ahaayeen laba qof oo inta kala tageen aanan aniga waxdana iga lahayn waxaa isoo korsatay uu dhahay habaryartay oo markaasi iska aheyd qof iska dhaqaale leh oo hooyaday marka nolol ahaan la fiiriyo hooyaday macnaha dhaantay aabbahayna ninka weligiis inta isoo raadiyey ninka weligiis inta yiri wiilkayga mustaf ahaa xaguu ku dambeeyey maba uusan ahayn aabbahay xaas kaluu yeeshay caruur kaluu dhalay hooyaday sidoo kale famil kale yeelatay caruur kale dhashay weligood imay isan soo raadin habaryartay wuxuu dhahay ayaa isoo korisay inkastoo wuxuu dhahay habaryartay waxna mar ay bartay laakiin waxaan ahaay uu dhahay nin rag ah oo sida gabar oo kale loogu shaqaysto waxaan ahaay uu dhahay ninka maalin walba cidda biyo u soo arooro soomaaliya xilligaas waxaa ka jirtay uu dhahay in marka qaar tubadu ay go'i jirtay waxaan soo aroori jiray uu dhahay biyo midda kale waxaan ahaay uu dhahay ilmaha ay habaryartay ay dhashay nin laga hormarsiiyo macnaha ilmahaasaa la iga hormarsiin jiray ilmahaasaa noolkaa la araghaystay aniga laakiinse waxaan ahaay uu dhahay qof yacni duruuf fara badan dhanka habaryarka la kulmay habaryartay weligeed imaysan dilin gacan imaysan saarin laakiin qaab nafsaani ah ama qaab cuqdad ah ee igu soo tarbiyeysay haddana sidaasay tahay abaal waan uga hayaa sababtoo ah waxay dhaantay oo ay ka wanaagsaneyd labadii sabab u ahaa inaa adduunka imaado labadii ayagu mas-uul iga ahaa oo waalid ii ahaa waxaa noloshaas ku jiraba waxaa dhacday inaan soo gaaray uu dhahay 12 sano oo aan u soo dhowaaday 20 sano waxaan ahaay uu dhahay wiil horta qur-aanka aad u xifdiyey waxbarashadana waxaan ka gaaray uu dhahay ilaa iyo heer dugsi sare qisadayduna waxay dhacday uu dhahay 2006-2005 wuxuu dhahay waa meesha ay qisadayda ka bilaabanayso waxaa dhacday uu dhahay maalin maalmaha ka mid ah xilli weliba ay duhur aheyd ayaan waxaan isbaranay uu dhahay anigoo iskuul ka soo rawaxay oo annagoo arday badan ah aynu waddada marayno gabar gabadhaas xaafad ahaan darisaan ahayn anagoo wiilal badan ah ayaa gabadhii foodaynay ani laakiin ma ogiyo dhahay gabadhan inayba tahay gabadha aan nolo la wadaagi doono gabadha aan jeclaan doono laakiinse maalinkaas foodada dhinaceygan ka waday uu dhahay kabacdi waxaa dhacday uu dhahay gabadhii maalinkii markaan foodaynay ayaan anigu aqoonsaday in aan xaafad ahaan isku dhownahay oo eeryadeena ay degan tahay waxaan bilaabay marka wiilashii inaan ka xigsado oo markii gabadhii aan aqoonsaday foodadii dhankayga aan ka yareeyo kabacdi waxaa dhacday in gabadhii markii gurigii aan tegayba aan bilaabay inaan ku fakaro aan bilaabay inaan isweydiiyo in gabadhii sababta ay mar walba qalbigayga ugu soo noqnoqonayso sababta ay tahay kabacdi waxaa dhacday uu dhahay mustaf maalin maalmaha ka mid ah ayaan sidii oo kale gabadhii waxaan ku kulanay meel dukaan ah anigaa wuxuu dhahay markaan waxaan bilaabay inaan gabadhii la hadlo sidoo kale waxaan bilaabay inaan iska dhigo maalinkaas nin aanan foodada ku jirin waxaan ku iri heblaayo waan salaamay kabacdi waxaan ku iri abaayo waxaan umalaynayaa isku xaafadaan ahay maalinkii gabadhii wiilashu foodaynaayeen ayaa tahay marka anigana xaafadda dhinac ayaan ka deganahay kabacdi gabadhii way iga xanaaqday oo waxay tiri adigaba waxaad ka mid aheyd dadkii dhinaca iga foodaynaayey kabacdi waxaan isku dayay inaan gabadhii ka dhaadhiciyo inaan anigu foodaynayni inaanan rabin inaan foodeeyo waxyaaba noocaasa laakiin waxay ahayd gabar xilligeedii ku jirto gabdhuhu markay xilligaas jiraana way kibir badan yihiin way isla weyn yihiin ma rabaan wiil inuu macnaa xataa hadday rabto inuu la hadlo kabacdi waxaan bilaabay uu dhahay gabadhii markay maalinkaas intii kor iyo hoos ii fiirisay sanka ii taagtay sidii dhoocil ayadoo kale ah ay dukaankii xoog uga baxday ee tiri noocaagoo kale inaan mala hadlamaba mudno ayaa waxaa dhacday inaan bilaabay inaan xaafadda eeriyada markii ay soo marayso gabadhu aan darjiin u fadhiisto si bal aan ayada u arko
maalin walba waxaan u shaqo tagaa. Marka wuxuu dhahay waliba galbihii ay tahay marka iskuulka aan ka soo baxno oo duurkii la qadqadeeyo oo qofkii seexana ay seexdo, anigu waxaan u shaqo tagaa halka dadku ay harsadaan ama ay seexdaan in bal gabadhii aan arko. Marka gabadha duhuradii oo kale waxaa laga yaabaa inay soo baxdo, inay dukaankii markaas aan ku kulmayna way saarnaayeen, oo dukaan way saarnaayeen. Macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliga idin jilciye, waa dukaan ay wax ka gadan jireen oo mar walba ay wax ka gadan jireen. Waxaan bilaabay dukaankii agaarihiisa darjiimada ku yaalo inaan fadhiisto si aan bal gabadhii u helo. Waxay ugu qaadatay uu dhahaa Mustaf inaan gabadhaas helo ama ay ila hadasho ama ay fursad isiiso 3 bil oo kaamil ah. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay maalin maalmaha ka mid ah in aan soo dabagalay, aan ira abaayo waxaan jeclahay inaa fursad aan kugula hadlo aa isiisid. Waxaan aada u jeclahay inaan wax aan rabo inaan kuu sheego ay jiraan inaa iga aqbashid. Markaasi waxay igu tiri haye maalinkaas waxayba ii aheed u dhahay maalin maalmaha kale iga duwan, maalin qurux badan. Waxay igu tiri soo dhawow, maxaa waaye danta ayga leedahay, mar walbana waan arkaa inaa darjiinkaas aa inta fadhiisatid aa kor iyo hoos iga fiirisid. Ma waadan xishoonaynin gabaraan ahay, markaa wadada maraayo ma raba inuu qof rag ah macnaha aniga ifiiriyo igu mashquulo, because socodka iga dhumaayo, maxaa waaye danta iga leedahay. Markaasaa waxaan ku yiri waan kaa helay, waan ku jeclahay, waxaan rabaa abaayo inaa xiriir kula sameeyo. Waxay igu tiri waa degdegaysaa oo ama waa degdeg badan tahay, goormaa xiriir ii soo bandhiganaysay? Ani adiga shala maahana daraad lee hal mar is aragne. Waxaan ku iri waxa gudaheyga ku jira kama been sheegaayo, waana kaa helay, waana ku jecelahay. Way iga diiday uu dhahay gabadhii, anigu xiriir nin kale ayaan la leeyahay tiri. Gabdhahana wuxuu dhahay xilligaas xataa gabadhu haddii aysan nin kale xiriir la lahayn, haddii ay rabto inay ku buriso, waxay yacni ka soo qaadaysaa inay nin kale xiriir la leedahay kaad aa dhicine si aa uga hartid. Xilligaasna wuxuu dhahay xilliga zamaanku hadda isbedelay oo gabadhu hadday ninka tiraa xataa waa la iqabaa uusan ka haraynin ma aysan jirin. Macnaha haddii ay gabar ku tiraahdo walaalow nin kalaa xiriir la leeyahay ama nin kalaan jeclahay, waxay nooga dhigneed sida in gabadhaas la qabo oo kale. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahaa Mustaf inaan aada uga naxay, inaan gabadhii bilaabay inaa macnaha marna aan isleeyahay ka gaabso, marna aan isleeyahay amay taa sheeka dumar. Haddana waaba ceeb in gabar ku tirin inaa xiriir la leeyahay inaa la haasaawdid ama la sheekaysatid ama aada qalbigaaga macnaha ku jabisid ood macnaha ka daba dhimatid. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay inaa anigii ay ii bilaabatay nolol murug badan, inay ii bilaabatay inaa waxbarashadii ka daciifay, inay ii bilaabatay inaa cuntadii cuni waayey, inaan mar walba gabadhii ku fakaraayo, in haddana gabadhaan waxay kasoo jeedaa qoys ladan oo dhaqaale leh, aniguna waxaan kasoo jeedaa sidaa idiin sheegay nin habaryartiis un gurigeeda ku nool cunto ka cuno. Mararka qaarna waxaan aadi jiray habaryartaas ninka qabo ayaa wuxuu shaqaale ka ahaa, khaasatan weliba waardiyo uu ka ahaa iskuul. Iskuulkaas marka habeenada qaar aniga waxaa la dhihi jiray siiba habeenka khamiista ay soo galayso iskuulka jirin, habeenka jimca ay soo galayso, anaa waxaa la dhihi jiray uu dhahay ilaali oo waardiye. Marka wuxuu dhahay iskoolka waa iskuulka aniga aan dhigto. Aniga wuxuu dhahay ardaydu habay dhahaanba iskuulka waardiye ka tahay iyo waxaasiyo maba kala jecli, waxaa ii cad hadafka ah waxbarashadayda. Adigu waxaa dhacday in gabadhii aan aada ugu dhibaatooday sidii aan u heli lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday maalin weliba ay kasoo wareegatay bil iyo xoogaa ayay gabadhii isoo raadisay. Waxay soo heshay taleefanka laanlaynka ee gurigeena ku jiro. Markay soo helayso taleefanka, sababta ila soo xiriireysa waxa waaye gabar ay saaxiibo yihiin oo ani aa isnaqaanay, ayaan raadiyey, ayaan u sheegay inay ka dhaadhiciso, in aan rabo in maxaa la dhahaa ii sheeg ay xaqiiqada ii sheegto inay nin xiriir la leedahay. Gabadhiyaa marka waxay ii sheegtay inay been tahay, inaysan nin xiriir la lahayn, uusan nin aysan rabin. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii inaa dhankeedii ka maray, inaan dhahaa iyo tashkiili na aanteed ma noolaa kari, waa jeclah. Aqli xumada haddana igu jirto, gabadhaan maanta hadday aqbasho guur laguma fakaraayo, maxaa haysataa laguma fakaraayo, ma guursa kartaa ma lagu fakaraayo, jasti waxaa lagu fakaraaya, bas xiriir haddii kula yeelato. Xilligaasna saasaaba naga daacad aheed.
كبعد وحاد عدي ولا مصطفى قبلي مركان ساحي بديت كمري إن بل يحوجا كدب يسوي حديثي أي تير ولا لو معاني ما أنا نشعلين لا لين كقبل أسان كهل جرجي نكجرو ما أنا نشعلين إن علي دكاجبيو ما أنا نشعلين إن أنا رشادة مقدقليو إجر هالي نقو نين حرير لما أنا لهين لكن أنا هدا يعني وحى حرير كولية لا هاي وحى واي ما أن كولية لا واي قف وح برشادة إني هم بيجي إذا صار تربتان هاي قف جو أن كيد إني وحسي برا تربتان هاي هدا شو كان يشيك هدا قالوا وحلاقة يا بري شو كان سجين إن أحد كوج على هذا إن يجب يبربلين ويجي إماده مركز أساس لأجل جد أيام كا جاب سنة قبل أن مركان أيده حج إيش هاي إن معناها سود ويسو لكن سأنو جم أن أجي مركز سامحان كوري أنا أذيك حتى وقت عيما أيا وده اللي كرنا وقت جو أن أيا وده شيء سكرنا وحبر شد هذا مسامين يسو رنتي وكوج على هذا مركان مركز ويب إربتا أدوكو مركاسا وحانو بلابتا إنا إراهدو أوكي مركا قار إسو سلان ولال نمدا يدرس نمدا إحترامكا حجرين هدي أنكو سلامو سلان تا إيقا قاد حتى هدا حرير يلوينو أنا إيقا أدقا قاب ولالتي نما آيسكو لشيا كيسانو أيادا مركا ويقو أقلاتي أنا إيقا مركا قابكا ولالتي نمدا هدفك يوجيدك أنك لايا وحوايا دينين هدوكو إرادو ولالتي نما أنك لايا معنيه إذا وحوايا إن أوربو إنه أما كل شيء كيستو أما دنو يعني حرير كالي هاي هاساو أما إنه هدي على فسكين إما ذقف دنو غير كاله هو هدف غير أما جور هنقطه ويا هاي لكن س نن إنه سن ما لا يعني معناها ولا التلم أوسن كل شيء كيسنين إن هدي أوكر هذا أباي إنا ولا التلم إسكو لا هذا النوع أما ولا التلم إسكو شيء كيسنا ربنا إسكفان معنيه إذا وحوايا إنا أنا جي أذهب حرير يالنو كبحد مرك مصطفى حول هاي قبل دي مركيساس إيه أقبل شيء أو إترهية ولا أرتني ماذا وأسلوب ذينا أياب وحاب لعبتي إن حرير أبقى هنيك إيه أيده نوع بلاوذي كبعد وحاد عذي إن قبل دي لن كذا عقبت إيه كإماتي إن أهل كذي إيه يجوا قاعدين أيده مركان ولا أرتني ماذي إيه إسكوب بد الشيء جعيل إيه إسكوب بد الشيء إن هبين والبيسلا دفرنو ee isku bedeshay wixii ayada ay ka carareysay oo ahaa walaalo maxaan ama waxbarashada ka mashquulnaa ama waxbar weyna ama macnaheedu waxyaabahaas gabadha marka waxay ahayd gabar dadka aad u xijaaban ah gabar afgaaban gabar nimanka aan la hadlin oo cideeda muxtaramad bimaana kelima ka ahayd ay aaminsiin sidoo kale cida waxay u ahayd yaraan ka baxday marka waxa dhacday u dhahay gabadhii markii xiriirkii uu noo bilaawday heer waxa isla gaarnay duhurkii markii iskuulka aan ka soo rawaxno oo qof walba dareeska iska bixiyo in cunto meeshii laga cuni lahaa anigu aan ayada wuxuu ama ayadu igu soo hormarto aan iswacno sidoo kale habeenkii oo kale aan taleefanka anigu la dhuunto ayaduna ay la dhuumanto ani ayadu aan isla dhafarno oo de labadeena qofba qofka kale uu sii daneynaayo إن ولاحظ لو لسه كيستو إنها أهد وشعل أنا وساس إسكو سيجعل إنها كلا تبجرني حرير كيني مركا مركو السعودية وده مصطف دور بلوت أو ملاها النص سند أيا وحالاقو أغادي فامل كيذا لنكو ذا مركي فامل كيذا لنكو ذا لقو أغادي أنيقا فامل كيذا ويقانين يقانين وي أوكيهين إنان أهاي ويل هبريرتيس إيا كورساتو ويل مركا حافظ بياكا قوان حتى بياها ilmaha kale aan loo dirno asagu biyaha soo arooro wiil yaani iskuul uu dhiganaayo waardiye ka ah oo dantu ay ku qasbeyso aan adigu cid masaakiin ah waxba aanan haysan ka soo jeedo hooyo iyo aabe iyo walaal garab taagan maanta u dhaqaale siinayna ee san jirin gabadhii dhankeeda cadaadis laga saaray waxa uu bilaawday in la yiraahdo hooyadeed inay tiraahdo alamaanta nolol mugdiye galay alamaanta musiibo ii bilaabatay alamaanta problem ii caqabad ii bilaabatay alla aroos waxa ii soo socdo aanba een biyo casiir ugu yar aan laga cabi doonin biyo madow laga cabi doono sida gabadhii uu bilaabatay markay gabadhii uu bilaabatay way ii sheegtay cadaadis dhanka waalidkeed ah inuu u bilaawday een kabaxdi waxa dhacday in ay aniga itiri Mustafa waxaan rabaa inaa sheekadeena aan qaab qarsoodiye ka dhigno
oo aan qarino oo walaalo maxaan marka duurkii la isoo daayo adigu gurigiina caadi waa aad hadli kartaa oo ninaa tahay oo laguma ilaalinayo ani laakiinse faamilkayga telefoonkaagi laanlaynka marka laba kale ah mid shaashadiisa lambarka kusoo wac la arkaayo iyo midaan la arkaynin laanlaynka waa la arkaa raqamkaagiiyo faamilkii oo dhan barteen marka aboowow xagga markii oo waxbarashada nagala soo daayo guri saaxiibadaya aada halkaasaan kaala soo hadlaa saas ugow okay sidiiaas ku waafaqnay waxaa iska weheshe jirnay keliya inta waxbarashada markii laga soo baxo waqtiga yarkaa marka qaar xiisado ayay kasoo hormari jirtay si ay aniga iila hadasho aniguna xiisadaan ka hormari jiray oo macnaheedu xiisadii dhammaanaan bixi jirnay jaceylkeennu halkaasuu maraa kabacdi waxaa dhacday uu dhaha mustaf haddana in caqabad laga saaray ooba la isyiriba ninkiiay aadaa marka qaar markay soo daahdo kale la dhahay haddii laanlaynkii lagaa xanibay oo laanlaynkii macnaha rakaato lagaa saaray waxaad bilowday in aad soo daahdid haddana waxaa la yiri haddi kadib haddii aad 5 daqiiqo ku darsatid xilliga iskuulka aad ka soo baxdid yaa weylag aabaheeda wuxuu bilaabay inuu iskuulkii maamulihii xiriir la sameeyo macalimiintii xiriir la sameeyo gabadhii xilligay soo baxayso odaygan marka dhibka isagu kama taagna gabadha dhalay maamada hooyada gabadha dhashay aa xooga waxay odayga ku saaree in aniga iyo gabadhan aanan laisku keen arag aanan u dhowaanin ayna xiriir ila sameynin iyaduna wayba dafirtay oo waxay tiri anigu ninkaas ama wiilkaas wax xiriir ah aan la leeyah male laakiinse walaalaheed oo wiilal ahaa ayaa fahmeen sheekada ogaadeen taleefonkaygii soo kiis baareen dee dhallinyaraa layahay oo banooniyaa la isla ciyaaraayo waa la ogaada adigu kabaxdi marka waxaa dhacday in gabadhii haddana cadaadis laga saaray in dhankii iskoolka xilligay soo baxdo xilligay gasho xilliga waxbarashadu ay ku eg tahay in halkaas haddana laga soo maro meeshan marka waxaa nooga bilaabatay caqabad ah in aniga iyo gabadha aanan xiriir dambe oo sheeko telefoon ah aysan suurtagal noo ahayn kabacdi waxaa dhacday uu dhahay inay gabadhii iisoo jeedisay ra'yi ah maadaama iskuulka xilliga aan ka soo baxana ciddu i ilaaliyaan xilliga aan sii galaayana waqtigiisa uuba iska yahay waqti daruuri ay tahay inaan galo waxaan rabaayay dhahda inaan ra'yi kale kuusoo jeediyo xilliga break time-ka ah iskuulka albaabkiisa waa la furaa anaga meeshaa rabnaa wax kasoo iibsan karnaa meeshaa rabnaa break u aadi karnaa marka maadaama break time-kaas aan waqti nusaac haysano halkaas ayaan aniga adigu iskala hadli karnaa oo macnaha isaga imaan karnaa waxaa bilaabtay uu dhahay bareega iskooladeennu xoogaa ay isku jiraan weliba wuxuu dhahay yacni cabaar rubisaaxba malaha intaa iskoolada iskaga ka imaanayno waay halkaasaan waxaan iska aragnaa uu dhaha malaha 10 daqiiqo 10 iyo 5 daqiiqo haddana markii bareega uu dhammaado waa kala cararnaa waxay saas ahaataba oo aan saas gabadhii ku wada sheekaysanaba waxaa dhacday uu dhahay in bareegyadii aan in badan haddana ka daahna ilaa wuxuu dhahay qofku ama jaceylku caqabado fara badan uu leeyahay in bareegii ileen 2 qofoo xiisa isku qabo isku hilowsan taleefonkii dhankiis iskala hadli karni iskala hadli karin aan noqonay uu dhahay intaa hadalka sii sheekaysanaynaba wuxuu dhahay waqtigiiaan ugu dhammaanaayo ani xiisadiiyaan ka daahaa ayada marka qaar xilka ka daahe iskuulkiiyaa laga xiranaa laakiin aabaheed markaan ma ogaan karo walaalaheedna wuxuu dhahay ku iskoolba ma ahanoo kale iskooleeyihiin kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii haddana hooyadeed ay bilowday inay tiraahdo haye yacni laga dareemay inay weli gabadhaan xiriir ila leedahay layiri ninkii maa xiriir la leedahay mise xiriirkii ninkaas waa aad jartay kabacdi gabadhii waxay tiri hooyo maxaa ku necaysaa uu qabaa haddii xataa wiilkaas aan la sheekaysto oo aan xiriir la leeyahay sababta aa ku nacaysa ma ii sheegi kartaa hooyadii marka waxay tiri wiilkan wiil dhaqaale haysta ma ahan naa wiil ku kaafi kara ma ahan naa wiil biri guri ku geysan karo oo wax kugu tari karo ma ahan sidii markay dhahday ayay gabadhii indha adeeg waxay samaysay ah inay tiraahdo hooyo duruufta la iskuma naco gaajada ama duruufta qofka maanta ku jirana biriyuu ka bixi karaa hooyo qofka hadduu uu wax bartana la iskuma naco risiq risiqan biriyuu imaan karaa hooyadii halkii ay ka xanaaqday gabadhii ay tiri dhegiiso weli waxaadba u doodaysaa ninkii miya oo xiriiraadba la leedah maanta laga bilaabo
iskuul ima aadi kartid, albaabkaas kama degi kartid, guriga ayaad waxaad iiga noqonaysaa shaqaalo ama aad iiga shaqaynaysaa. Sidii ayaa waxaa ku dhacday in gabadhii haddana sidii guri loogu xiro. Markii gurigii lagu xiray uu dhahay, meel ay igala soo hadli karteen aysan jirin. Ani waxaa ii bilaabatay uu dhahay murugo fara badan. Waxaa isweydiiyey uu dhahay gabadhii meesha ay ku dambeysay, talow ma ayadiyaaba bini aadan noqotay oo iska kaa dhaaftay oo xiriirkii kuu jirtay meel aan ka raadiya male. Waxaan bilaabay uu dhahay gurigooda meel u muuqato oo darjiin ahayd inaan fadhiisto, ciddooduna say ii necab yihiin, aqligaagaa diidaayuu dhahay mabay arki karaan. Darjiinkaas unbaan gabadhi goormay soo baxee, mar un ma arki doontaa? Aan ka fiiriyaayuu dhahay. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay 15 beri kadib, iskoolkiina iyadoo aadin, oo xataa marka qaar aan u fadhiisanayo xilliga iskoolka la aadaay, balse aan u arko iskoolkiina aysan aadin, gurigiina aysan kasoo baxaynin, ayaa bacda 15 beri kadib, salaamaad 15 sano kulahaa, 15 beri kadib ay gabadhii soo baxday. Wuxuu dhahay gabadhii markay soo baxday ayaa waxaan bilaabay uu dhahay anigoo geesaha iska eegaya Mustafa oo aad u faraxsan oo weliba farxad, yacni qalbigu uu igilgilmaayo, yacni qof farxadiisu naxdin farxad ah camal dareemaayo, ayaa waxaa dhacday uu dhahay in aan gabadhii inaan dhankeeda inaan u soo cararo bilaabay. Saa wuxuu dhahay gabadhii dhankeeda u soo carar markaa bilaabay maba ahaba mid ila hadlayso. Waxaan ku iri magaciida ugu wacay heblaayo abaayo ila hadal maba ila hadlayso, qof dhagool ah adiguma daba socotay uu dhahay. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay inaan iska daba socday anigoo dhahay marna geesaha dhan iska fiirinaayo. Laakiin wuxuu dhahay markii gabadhii maalinkaas aan daba socday oo dukaankii ay gashay aan ka dabagalay oo dukaankii ay kasoo dhammaatay ayay waxay i tiri, hadal qalbigayga dhan gilgilay, hadal murug fara badan igu reebay, hadal sariirta isaaray, Mustaf gabadhii uu aadka u jeclaa ee ayaduna jecleed ee dhibaato fara badan dirtiis u maraysay asaguna u maraayay ee hooyadeed indha adeeg meesha ay ka gaartay tiri, haddii uu duruufaysan yahay ama duruufta lagu waaraa, maxay ku tiri maalinkaas wuxuu kala kulmay oo sariirta saartay? La soco qaybta labaad.